halkani waa wadani news. Ee macnaha kaliya xambaarsan waxa weeyaan horta ee mooshinkan xal dibaana keenay dariiqa lagu keenay dariiq shax ah ahaa dariiqa loo maray dariiq shax ah ahaa gudoomiyuhu waa ki qabtay oo xorana waa ki isaga la sirgis uga hadlay laakiin ee gudoomiyaha wuxuu isku dayay in mooshinka arintiisa sidii xal dibaanadu keeneen si aan ahayn in uu xaliyo baahidii iyo duruuftii xal dibaanadu ama arintii ay ka hadlayeen oo xal dibaanadu ku saabsaneed mooshinku ka hadlayana in xal la raadiyo sidii loo xalin lahaa loo la gudagalo matalan waxaa ka mid ah in xukuumadda ama wasaaradda cadaaladda laga rabay inay maxkamaddii aysan samaynin adeegii garsoorka inaan la samaynin maxkamad dastuuriyana oo kamid noqon lahayd adeega garsoorka iyadaa hoos imaanaya inaan la dhisin marka dhinacyadaas in la daaweeyo arrimaha ku saabsan heshiisyadii la galay iyo ethoobiya iyo dowladda soomaaliya ama eritrea iyo ethoobiya iyo dowladda soomaaliya waxyaabaha ay wada gaargaareen oo aan caddayn in maaragtay lasoo bandhigo in laga cudur daarto waxyaabihii khalad ahaa oo dhacay oo ay ka mid tahay khaladaadkii ku saabsanaa dadkii la weeraray ama dadkii waxyaaba saasay runtii dee gudoomiyaha iyo isla soo qaadeen oo qodobadii ku qornaa mooshinkan ayay aad uga wada hadleen ugu dambeyntiina iyada oo dalabka gudoomiyaha la qadarinayo duruufta waddanku maraayo oo runtii isagu uu aad isugu dhabarjabiyey inuu wax isku soo dhaweeyana la qadarinayo ayaa xildhibaanadu waxay goosteen inay ka tanaasulaan mooshinka oo iyagu dib u dhigaan arrintiisa maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada waa inay mooshin keenaan waa awood sharciya oo dastuuriya oy leeyihiin waaye ama impeachment haata ama mooshin kaleo wax lagu hagaajinaya ha ahaato inta ay khalad jirana wuu imaanaya mooshinka impeachmentya imaan kara mooshinaa imaan kara intaba xildhibaanadu xaqay u leeyihiin inay ka shaqeeyaan laakiin hadda tilaabadii la qaaday gudoonka iyo ama gudoomiyaha iyo xildhibaanadii keenay mooshinka kulamo badan oo ay galeen iyo wadahadal badan oo ay wada hadleen kadib waxaa la go-aansaday oo xildhibaanadii gudoonku iyo ayagu ku wada qanceen in arrintaas hadda aysan dib in loo dhiga inay tahay waana laga yeelay marka way la laabteen xildhibaanadii mooshinkii gudoomiyaha ayaa sidaas idinka codsaday miya gudoomiyaha wuxuu codsaday in dariiqo aan ahayn dariiqii annagu aan rabnayn wax lagu xaliyo in wax lagu xaliyo in la daboolo la isku dayo baahida rasmiga ah oo maaragtay ka jirta impeachment in la keeno ama ka jirta daldaloolka sharci ama maaragtay dembiyada aan ku soo eedaynay ama soo sheegnay lagu soo eedeeyey madaxweynaha waxyaabaha dhaliyey iyo qodobada ku qornaa mooshinkaas ayaa in uu la xaliyo oo si gaara loo xaliyo la iska xil saaraa laga ballamay oo ay ugu horeyso sida aad ka aragtay qoraalka lasoo saaray maxkamaddii dastuuriga aheed in la dhiso oo maaragtay wasaaradda cadaaladda iyo guddiga xuquuqinsaanka cadaaladda iyo xuquuqinsaanku inay ka wada shaqeeyaan ama aan idhaahda arrimaha diinta iyo cadaaladdu ay ka wada shaqeeyaan sidii loo soo dhamaystiri lahaa maxkamad dastuuriga howlaheedii marka hadda waxyaabahaasa ay tahay aragtida uun ilaa xalay ugu dambeystii ilaa maanta socday oo lasoo laysla gaaray in halkaa lagu xaliyo marka hadda waxay ka dhigan tahay warqadan in khilaafkii jiray xal laga gaaray waxay ka dhigan tahay xildhibaanadii engagementka keenay madaxweynaha inay la laabteen oo ay iyagu tanaasuleen iyagoo fiirinaya maslaxadda dalka iyo danta guud iyagoo fiirinaya in ay waajib tahay in la xaliyo eedeymaha ku qoraa waraaqdaas qodob qodob in loo xaliyo ay tahay ayna dalbanayaan haddii aan la xalin oo qodobadaasu sii jiraan oo aan qodobadaas midmid loo xalin oo jihada ay qusaysaa aysan xalinna xildhibaanada waajibkoodana waa u taagan yihiin inay mar kale soo celiyaanna wax fog ma aha laakiin marka hore waxaan codsanay gudoonkana uu mas-uuliyaddiisa qaatay wixii ku qoraa meesha in la xalinayo sida hay-adaha garsoorka cadaaladda ilaalin lahaa in la dhisayo oo guddiga adeega garsoorka la dhisi doono in maaragtay ciddii dembi laga galay oo dalka dembiya looga galay dembiyadii la qirto lagana cudurdaarto in maxaa la yidhaahdaa ii sheeg heshiisyada la galay ee dowladda soomaaliyeed shaki uga dhalin kara ee jira haddii heshiisya noocaasi wixii jira oo heshiisya noocaasa in golaha shacabka la horkeeno oo laga doodo annaga waxyaabo badan oo mataalibtii ay dalbanaysay impeachmentiga qodobada ku
qoraa ayaan rabnaa in la xaqiijiyo qodobadaasna waxaana la ka ballan qaaday in dhammaantood la xallin doono haddii ilaahay yidhaahdo qodobadood loo xallinayo qodobadood la isu dultaagi doono markaana waxaan dee annaguna dhinaceenna tanaasulnay inaan bejumtiga la laabano halkani waa Wadani News.